تن iyo 7 Oktoobar Israa'il waxay ku duushay waqooyiga Gaza ilaa ay 40 kun oo ciidankeeda ka mid ah ay dagaal gelisay waxayna aagaan aadka u yar u garaacday si daran oo la hedi dagaalka midkii ugu darnaa uu noqday ku dhawaad 2 milyan oo qof ayaa ka qaxay guryahooda arinta aawadeed in ka badan 19 kun oo rayid ah oo ay ku jiraan 7 kun oo caruur ah iyo 6 kun oo haween ah ayaa lagu dilay duqeymahaasi sida ay sheegtay wasaaradda caafimaadka xamaas ee maamushay qasa ku yaalla iyo waaxda arrimaha dibadda mareykanka ayaa soo jeediyay qasaaraha dhabta ah intaas inuu ka badan karo israa'il ayaa duqeysay isbitaalo iyo ambalaasyo waxay burburisay kala bar dhismayaasha waqooyiga magaalada qasa waxay ka goysay marinka qasa oo dhan biyihii raashinkii shidaalkii iyo korontadii isgaarsiinta waa meel ay degan yihiin wax ka badan 2.2 milyan qeexitaan kasta oo lahan ka dhanka waxaa loo tirinayaa inuu yahay fal ciqaab wadareed ah oo ka dhana bini'aadanimada iyadoo hadda ciidamada Israa'iil ay si qoto dheer ugu sii qulqulayaan koonfurta Qasa haddana ma cadda ujeedada saxda ciidankaasi ay ka leeyihiin koonfurta inkastoo madaxda Israa'iil ay ku anduucinayaan inay bartilmaameedsanayaan madaxda Hamas oo kaliya haddana waxaa iska muuqata in Israa'iil ay ku kacayso falal ka baxsan bini'aadanimada haddaba su'aalo badan ayaa ka iimaanaya falalka dawladda Israa'iil ee wado damaca Israa'iil ee burburinta Qasa miyuu yahay mid ka dhashay karti xumida ciidankeeda iyo dawladdeeda taas oo horseeday fashil weyn oo militariga Israa'iil ka soo gaaray weerarkii Hamas 7 Oktoobar ay qaadeen midaasi oo mas'uuliyadeed ay leeyihiin sirdoonka Israa'iil ee militarigeeda kuwaas oo sheegay in muddo hal sano ka hor ay ogaayeen xogta dhacdadani burburinta waqooyiga Qasa iyo midda hadda ka socota koonfurta Qasa ayaa horudhac u ah in dadka Falastiiniyiinta loo qixiyo dhammaantood dhulka Masar waa sida lagu qoray warqad fikrad ahaan ay qoreen saraakiisha sirdoonka Israa'iil si kastaba ha ahaatee hadafka kama dambeysta ee burburinta ay ka wadaan ciidanka Israa'iil magaalada Qasa ayaa sii horseedaysa dhibaatooyin ka dhacaya magaaladaasi oo xasuuq wadareed ah haddaba nidaamka Israa'iil ay u wado dagaalka istaraatiiji ahaan wuxuu dhab ahaantii ku dhamaanayaa fashil oo markeedii horeba ay ku guuldareysatay Israa'iil maadaama ay ku guuleysan inay cirib tirto kooxda awoodda ku leh Qasa oo ah Hamas 2 maalmood oo dagaalku u socday waxay muujinaysaa in Israa'iil ay awood u leedahay oo kaliya burburinta iyo xasuuqa dadka Falastiiniyiinta ee Qasa ku nool laakiin ay kari weysay burburinta awoodda ururka Hamas oo hadda awooddoodii horeba ay sii laba jibaarantay taariikhda waxay dib inoo baraysaa duqeymaha baaxadda leh ee loo geysanayo dadka rayidka inay muujinayso yoolka Israa'iil ay leedahay inaysan weli gaarin Israa'iil waa ay fiicnaan lahayd haddii ay casharadan wax ka baran lahayd oo ay ka jawaabi lahayd weerarkii 7 Oktoobar middaasi ay ku bartilmaameysan lahayd oo kaliya hoggaamiyaasha ururka Hamas halka maanta ay wado duqeymo aan loo meel dayin oo shacabka aan waxba galabsan ka dhana tan iyo markii uu bilowday awoodda hawada oo dal walba uu sameystay diyaarada dagaal dalalka awoodda leh waxay doonayeen inay duqeyaan cadawgooda si iyagaasi isugu dhiibaan walibana niyadda ay ugu jibiyaan shacabka taariikhdu waxay noo xusaysaa dagaalkii labaad ee adduunka duqeymo aan loo meel dayin in lagu garaacay magaalooyin dad rayda ay deganaayeen sida Hamburg oo 40 kun ay ku dhinteen Darmstadt 12 kun Dresden 25 kun kuwaas oo ka tirsan dhulka Jarmalka hadda Qasa waxaa lagu dari karaa liiska dadka shacabka lagu xasuuqay ra'iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu ayaa laftirkiisa oo la hadda socda la barbar dhigay dagaalkii xulafada dagaalkii labaad ee adduunka isaga oo diiday in Israa'iil ay ku kacayso ciqaab wadareed haddaba taariikhdu waxay ina baraysaa dagaalkii xulafada ay qaadeen ee lagu ciqaabayo dadka rayidka inaysan midkood uusan guuleysan tusaale dalka Jarmalka oo lahi duqeymaha isbahaysiga ay ku qaadeen 1942 waxaa la xasuuqay dad rayid ah oo waxaa la burburiyay 18 magaalo oo Jarmalka ka tirsan laakiin haddana shacabka Jarmalka weligood ma niyajabin oo kacdoon ka dhana Adolf Hitler ma dhicin oo lihii duqeymaha xulfada ay wadeen waxaa dhiirigelin ka sii qaaday shacabka iyo ciidanka Jarmalka fashilkaasi ma ahan inuu noqdo mid la yaab leh laakiin markaan dib u sii eegno markii naasiyiinta isku dayeen isla xeeladaasi oo kale inay adeegsadaan gaar ahaan duqeymihii Blitz ee London iyo magaalooyinka kale ee Ingiriiska ka dhacay sanadihii 1940-41 waxaana ku dhintay in ka badan 40 kun oo qof haddana ra'iisul wasaarihii Ingiriiska xilligaasi Winston Churchill ayaa diiday in cadawgiisu isku dhiibo taa beddelkeeda wuxuu Winston Churchill ugu baaqay shacabka Ingiriiska in naftooda ay u huraan dalkooda aysan aqbalin wax gumaysi ah. Blitz wuxuu dhiirigeliyay Ingiriiska inay abuuraan xulafo sida Mareykanka, Soofiyeedka, Ingiriiska, Jabaan iyo Talyaaniga.
run ahaanti weligii taariikhda ma dhicin oo la duqeyn ah oo sababay in shacabkii la bartilmaameysanayay ay ka gudoodaan dowladdooda. Maraykanka ayaa marar badan isku dayay xeeladaasi, waxbana uma tarin. Intii uu socday dagaalkii Kuuriya, wuxuu Maraykanka u burburiyey 900% korontadii waqooyiga Kuuriya. Dagaalkii Fiidnaam, wuxuu Maraykanka ku garaacay awooddiisa oo dhan wixii hub uu haystay waqooyiga Fiidnaam, haddana isagoo ka kabacad ayuu meesha isaga baxay. Dagaalkii Khaliijka, weeraradii duqeymaha ciirka Maraykanka iyo xulafadiisa waxay burburiyeen 900% korontadii Ciraaq, laakiin kiisaskaasi midna kuma kicin dadka shacabka. Waxay ka sii qaadeen geesinimo iyo dhiiranaan iyo inay sii taageeraan Saddam Xuseen. Dagaalka Ukraine waa kiiskii ugu dambeeyey ee dagaal xulafaysi ah. Ku dhawaad 2 sano ayuu socdaa, Ruushku wuxuu doonayay inuu qabsado Ukraine. Weerar xagga cirka ayuu Ruushku ku qaaday Ukraine oo magaalooyin dhowr ah ayuu dhulka la sameeyey. Duqeymahaasu ay ku geeriyoodeen in ka badan 10,000 oo rayida. Wuxuu Ruushku u burburiyey in ka badan 1.5 milyan oo guri, isagoo barakiciyey ku dhawaad 8 milyan. Duqeymahaasi Ruushku uu u geysanayay muddada 2 sano ku dhow waxay reer Ukraine ka sii qaadeen ama ay ku dhiirigelisay inay aad ula dagaalamaan Ruushka sidii hore si ka daran. Haddaba taariikhdaasi aan idiin soo dulmaray waxay dib ugu soo laabanaysaa Gaza. Inkastoo ku dhawaad 2 bilood uu socdo howlgallada culus ee militariga Israa'iil ay qaadayaan oo Maraykanka xertiisa gadaal ay ka taagan yihiin, Israa'iilna natiijo la taaban karo ma aysan ka gaarin dagaalka. Yool kasta Israa'iil ay lahayd wax macno ah ma samaynin oo lahedii ma horseedin guuldarada ururka Hamas. Howlgallada cirka iyo dhulka Israa'iil ay ku sheegtay inay ku dileen ku dhawaad 5,000 oo dagaalyahanada Hamas waa sida iyaga ay sheegeen, laakiin qasaaraha Israa'iil ay sheegtay Hamas inay gaarsiiyeen ma noqon mid niyad jabisay awoodda ururka Hamas iyo madaxdeeda. Waxayba Hamas ay ka sii qaadeen dhiiranaan aad u baaxad weyn. Markaan si kale u dhigno hadalka Israa'iil, waxay ku dhowdahay inay soo saarto in ka badan intii ay ka dileen Hamas, maadaama qof kasta oo rayida oo dhintay uu leeyahay qoys iyo saaxiibo u hamuun qaba inay ku biiraan Hamas si ay ugu argutaan dhibaatadii loo geystay iyagaasi. Israa'iil waxay sheegtay in kaabayaashii militariga Hamas ay burburiyeen, sidii howlgalka isbitaalka Al-Shifa ay sheegeen inay burburiyeen godadkii isbitaalka hoostiisa ku qodnaa. Laakiin Israa'iil waxa ka hoos baxsan in dagaalyahanada Hamas si fudud ugu dhex milmi karaan rayidka, waxayna awoodaan mar kale iyagoo sidii hore ka awood badan inay la dagaalamaan Israa'iil, taas oo ka dhigaysa macno ahaan howlgalkii dhulka Israa'iil inuu guuldaro uu ku soo dhammaado. Ra'yi ururin la sameeyey 14-kii bisha November ee sanadka 2023 ayaa waxaa la weydiiyey dadka degan Gaza iyo daanta galbeed taageerada ay u hayaan ururka Hamas. 76% jawaabta ay bixiyeen waxay noqotay inay si wanaagsan ay u taageersan yihiin ururka Hamas, dadkaas oo badankooda sheegaya in Hamas ay matalayaan shacabka Falastiiniinta oo ay u dagaalamayaan xuquuqdooda. Marka waxay taasi muujinaysaa in ka badan 500,000 oo dhalinyarada Falastiiniinta oo da'doodu u dhexaysa 18 ilaa 34 ay diyaar u yihiin inay ku biiraan ururka Hamas ama ururada kale ee Falastiin ka dagaalamaya. Haddaba isku soo wada duubo, Israa'iil duqeymaha hadda ay ka wado Gaza waa istaraatiijiye ay ka soo daaleen kuwa maanta iyada u humbaaleynaya. Dhibaatada Hamas iyo Yuhuudda ka dhexaysa cid walba ayaa ka warqabta middaasi oo ku salaysan dhulku Yuhuudda xoogga ay kaga qaadanayaan dadka Falastiiniinta. Waxa keliya ee nabad waarto ay ku heli karto Israa'iil waa iyadoo si buuxda dhulka ay Falastiiniinta ay ka qaateen dib ugu baxdo, isla markaana ku qiimiso dadkaasi wada noolaasho buuxda. Warar xaqiiqa ah, bariga dhexe, bariga fog, falanqaynta dhacdooyinka, maalinle xog waran, idaacadda Buulo Xubey ka dhigo wehelkaaga.